martina bonda wadayaal waxaan ahay safiya maxamed ibraahim safiya soomaali waxaad ku soo dhawaataan warka fiidnimo ee warbaahiyaha caalamiga ee kulmiye t v qodobada ku door karoon warkeena caawana waxaa ka mid ah magaalada gaarisa oo laga dareemayo diyaargarowga ciidulfidriga 52 qof oo laga helay caabuqa coronavirus gudaha dalkani kenya dalka u k oo sheegtay in doorashada soomaaliya aanan marnaba dib loo dhigeynin qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraada ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo isku soo noqod waxaana wanaagsan daawadayaal aan ku bilaabay diyaargarowga maalinta ciidulfidriga magaalada gaariso iyo waxay uga duwan tahay sannadihii hore warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoola diyaara wariyeena cabdulaahi xuseen iyadoo maalinta ciidulfitriga ay fooda nagu soo hayso ayaa magaalada gaarisa waxaa laga dareemayaa saameynta uu ku yeeshay xanuunka covid-19 ganacsatada ayaa sheegayaan in ganacsiga oo lafdhabar u ahaa bulshada uu hoos u dhacay sanadkan marka loo barbardhigo sannadadii hore lasoo dhaafay iidan aadba u kala duwan yihiin iidii hore maasha allah si wanaagsan ayaa wax u kala socon jireen laakiin hadda iidan waxaawaaye cudurkan coronavirus iyo waxyaalahan badan oo adduunka saameeyey saameynba aan ku hayo ayaa saameeyey alaabtii oo kasoo geli jireen wadamooyinka kale sida kobaha iyo dharka iyuno ayaa lala-yahay marka alxamdulilah waa ilaahay naxariistiis waaye haddana waa ilaahay aan ka baryayna inuu naga qaado caafimaad deg degna ilaahay ha keeno insha allah aan leenahay dharka hore waa dhiga gedgedanayay laakiin hadda dharka way tuuriy saddex boqol wax iga gadanaa malaho waaba magaalada waa lacaglaan way iscunaysaa magaalada meel walba coronavirus raaxa ka qaaday hadda gabdho badanoo mararka ka imaan rabeen coronavirus-ka iga reebay wallahi hadda wax inoo gadi lahaayeen dad badan wallahi lacag meel walba kasoo gelayd coronavirus-ka reebay nin waaba lacag haa marana waxa iga gadaa mal magaalo lacag ma taalo dhar wayaala laakiin magaalo lacag ma taalo waqtiyada ay soo dhowaatay ciidda ayaa mashquul aad u badan laga dareemi jiray goobaha dharka lagu tolo kuwaasoo qof walba uu doonayo in loo hormariyo balse sannadkan waxaad arkaysaa shaqaaleyda oo iska fadhiya waa soonka hore iyo soonkan aaday farqi dheer ayaa u dhexeeya bikoos soonkan maana shaqaynin habeenkii bandow xun ayaa jiro booliista bandow waxay soo rogeen maqrib in la kala xaroonaayo sida horena ma soonkan jaam saas masii jiro oo dadka coronavirus ayaa ka cabsoonayaan jaamkii badnaay ma jiro saa darteed anaga waa iska fadhinaa sidaan u arkaysiin waa inaan iska fadhinaba wax shaqo jirta ma laha marka insha allah waan rajeynaynaa inay shaqo badan noo imaato soonka soonkiis in fairaska ilaahay naga qaado sababteed waa coronavirus-ka laligiis jiro dadka ay usoo bixi waayeen ayo ciidi karin bandow xun noogu jira habeenkii annaga ma shaqayn karno oo askartaba ay wareegayaan warkaxay noqotay shaqada inay sida u yaraad marka laga soo tago ganacsiga dharka waxaa maalmaha ciidda macaamiil aad u badan heli jiray wadayaasha tugtuga ama tagaasida kuwaasoo sannadkan sheegayaan inay dareemayaan saameynta xanuunka covid-19 uu dunida ku hayo tugtug laanahay tugtugta ka shaqaystaa waxaan u malaynayaa ramadaankii afraad baan wadaa oo hadda ilaa iyo hadda aan wadaa ramadaanka wuxuu ramadaanka hore uga bedelan yahay waxa waaye shaqo la-aanta jirto iyo kavioga oo na saameeyey meel kasta oo nagu haysto dadkii oon sidii horeynto aan ahayn oo niyad aan haynin iyo ma garanaysaa shaqadii oo hoos oo ma garanaysaa shaqadii oo sidii hore ahayn dhibka waxaa keenay waqtiga iyo kavioga keenay especially waqtiga aan shaqaysan lahayn hadda habeenkii oo kaleento laba saac oo kaleento ama saddex saac oo kaleento dhallinyaradii ku gaari jirta qaarkood afar saac ay ku gaari jireen oo dadkan magaalada habeenkii markii la afuro baa magaalada lasoo geli jiray sidii ma jirto wixiiaad lasoo afur intii lasoo aado magaaladii oo lasoo ma garanaysaa lasoo shaqa lasoo aaday malah dabkaasaa noogu wacan ciidan ciidan aad bay ugu duwan tahay waa dhaqaale xumi aad very low si kastaba ha ahaatee suuq xumada soo food saartay ganacsatada ayaa loo aaneynayaa xanuunka covid-19 ee dunida kala xirxiray cabdulaahi xuseen telefishinka kulmiye gaarisa
isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku gudu jirnay warbixinta maalinlaha ah ee wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu ku sheegay maanta oo Jimca in dalka laga diiwaangeliyay ku dhawaad 12 kiis oo caabuqa coronavirus ah warbixintaasi waxay nala diyaaraa wariyaheena Cabdullaahi Elman maanta oo Jimca ayaa dalka waxa laga diiwaangeliyay 12 kiis oo cusub taasoo ka dhigaysa tirada guud 1061 dadka uu soo ritay caabuqa Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Mutahi Kagwe warbixintiisa maalinlaha ayaa wuxuu ku sheegay 2567 qofood in la baaray 24 saac ee ugu dambeeyay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in laga diiwaangeliyay Nairobi 23 kiis oo cusub halka ismaamulada Mombasa iyo Busia laga diiwaangeliyay 7 kiis. 8 ka mid ah kiisaska caasimadda Nairobi ayaa laga diiwaangeliyay Kibera taasoo caabuqa COVID-19 u noqotay meel uu ragaadiyay. Tan iyo markii caabuqa COVID-19 laga xaqiijiyay dalkani Kenya markiisii ugu horeeyay bishii Maarso 13-keeda ayaa caabuqa laga baaray 15,074 oo ruux. Tan iyo markii caabuqa COVID-19 laga xaqiijiyay dalkani Kenya markiisii ugu horeeyay bishii Maarso 13-keeda ayaa caabuqa laga baaray 15,074 ruux meel kala duwan dalka. Sidoo kale wasiirka ayaa ku dhawaaqay tirada dadka ka bogsooday inay kor u sii kacday taasoo 5 ruux ay ka soo bogsadeen ayadoo ka dhigaysa tirada guud ay ka bogsootay 380. Dhanka kale ayuu sheegay wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe in la soo diiwaangelin dhimasho cusub maalinka Jimcaha. Dhimashada dalka laga diiwaangeliyay ayaa wali ah 10 ruux. Cabdullaahi Elman, warbaahinta kulmiye. Xisbiga Jubilee ayaa talaabo ka qaadaya xubnaha ku hawlan mucaaradnimada. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxay noo eegaysaa wariyeena Zubeyda Salax. Xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa digniin u diray siyaasiin xubno ka ah oo lagu tilmaamay inaynan daacad u ahayn hoggaanka sare. Tani ayaa timid kadib markii 10 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee garabka Jubilee ay sheegeen in dawladda ay maamulada kala duwan u adeegsanayso inay u hanjabto sidoo kale dhibaateysa qaar ka mid ah hoggaamiyasha siyaasadeed ee dalka. Hase ahaatee, senatorka ismaamulka Muranga Irungu Kangata oo dhawaan loo magacaabay mas'uulka siyaasiinta tirada badan ee aqalka sare u qaabilsan dhanka kala dambeynta ayaa sheegay in la joogo xilligii dib loo eegi lahaa habdhaqanka madaxda qaar. Waxa uu carabka ku adkeeyay inay jiraan xubno ka tirsan xisbiga Jubilee oo in muddo ah xushmad darro u muujinayay madaxweynaha dalka Mr. Uhuru Kenyatta ahna madaxda xisbigan. Sidaas awgeedna sida uu hadalka u dhigay ay haboon tahay in talaabo adag laga qaado. Xoghayaha guud ee xisbiga Jubilee Mr. Rafael Tuju ayaa xildhibaanada shalay shir jaraa'id qabtay iyagoo cabanaya ugu baaqay inay waxyaabaha ay tabanayaan ay ku wargeliyaan maamulada baaritaanada qaabilsan ee dalka. Zubeyda Saalax, warbaahinta kulmiye. Magaalada Xeebedka Mombasa ayadoo ay soo dhawdahay maalinta Ciidul Fidriga ayaa waxaa laga dareemayaa saxmad aad u weyn iyadoo magaaladaasi ay wali saaran tahay xayiraadii lagu suurugay coronavirus awgii. Warbixintaasina waxay noo eegayaa wariyaheena Muqtar Macallin. Magaalada Xeebedka Mombasa ayaa xilligan ciidda laga dareemaya saxmad aad u weyn iyadoo magaalada saaran tahay bandow iyo xayiraad. Suuqyada waaweyn ayaa waxaa la arkayaa dad aad u tiro badan oo ka adeeganaya. Jina naitwa Nuru Said. Nimekuja na maneno wakati huu wa sikukuu kuja kununulia watoto wangu nguo. Napenda kuja kushop na maneno kwa sababu na maneno vitu vao viko affordable, na sisi wenyewe tukikulia wazazi wetu wamekuwa kutunulia nguo hapa kwa sababu ni bei rahisi na wako na vitu quality. This Ramadan season we are seeing a decline in sales considerably compared to previous years, and the main reason is of course because of this pandemic. We are keeping our spirits up, we are encouraging customers that we will all overcome, and we hope the government plays its role as well as all the stakeholders to get rid of this pandemic and we can get back to business as usual. Xafada Oulton ayaa dowladda saartay xayiraad liriya iyadoo loo sababinayo inay tahay xaafada ugu tirada badan ee laga helay caabuqa COVID-19 ee ismaamulka Mombasa. Wadooyinka iyo meheradaha dharka lagu iibiyo ayaa dad aad u tiro badan soo buux dhaafeen taasoo si ay u soo gataan dharka ciidda.
magaalada Mombasa ilaa hadda laga xaqiijiyay ku dhawaad 400 oo kiis halka dhimashadan ay tahay 27 qof si kastaba ahaatee maalinta ciidda la filayo inay ku beegantahay Brito ay wasiirka amniga gudaha dalka Dr. Fred Matiang'i oo ku dhawaaqay in maalinta isninta ee fasax tahay Muqtar Macalim Kulmiye FM dalka UK ayaa sheegtay in doorashooyinka Soomaaliya ay macquul ahayn in marnaba dib loo dhigo qodobkaasi waxa ay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Ikraan Maxmuud wakiil ku xigeenka dawladda UK ee qaramada midoobay Jonathan Allen ayaa waxa uu sheegay in hadda aysan jirin sabab loo dib dhigo doorashooyinka dalka uu soo galay sanadka soo aadan gaar ahaan cudurka coronavirus oo laga helay qaybo ka mid ah Soomaaliya aysan waxba ka bedeli karin mar uu ka hadlayna waxa uu yiri ma jiro wax sabab ah cudurka COVID-19 oo hor istaagi karo inuu dhaco diyaar garowga muhiimka ah ee doorashada waa in si degdeg ah loo shaaciyo amada muhiimka ee ku saabsan habka doorashada qondada kuraasta qeexista deegaan doorashada qondada haweenka arinta Soomaaliland iyo maqaamka Muqdisho Allen ayaa sheegay in hadafka laga leeyahay siyaasada Soomaaliya ee ah in sanadkan la qabto doorashada qof iyo cod ah iyo horumar laga sameeyo dib u eegista dastuurka ay yihiin kuwa aan wali isbedelin waxa uu sidoo kale faray dawladda Soomaaliya baarlamaanka gudiga doorashooyinka gudiyada isku dhaafka iyo dawlad goboleedyada dalku in ay ka wada shaqeeyaan arintan isla markaana ay qaadaan talaabooyin degdeg ah oo loo dhan yahay waa arin wanaagsan in ay maqalno toddobaadyada soo socda horumar laga sameeyay arimahan ayuu yiri Jordan Allen ugu dambeyn Allen ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyay in hadda aan dawladda Soomaaliya looga baahneyn in ay ku mashquusho arimaha mucaaradkeena isla markaasina ay horyaalaan hawlo ka muhiimsan oo ah tan doorashada isagoo xusay in dawladdu la timaado in ay u tanaasusho horumarka dalka Karaan Maxamuud warbaahinta kulmiye Gudahaan daawadayaal waxaa intaasi ku soo afmirinaa war wixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray warka waxay nala socodsiinayay anigoo ah Safiye Maxamed Ibraahim Safiye Soomaali warka waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kumiye TV Kenya waxaan kaga imanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Garissa cidii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan barteen ku leenahay Facebook Kulmiye FM iyo waliba barteen ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya tani intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga aniga iyo bahdu kulmiye isku duwan waxaan kaga tageynaa sidaa iyo amaana Allah.